salamllahi calaykum halkan waa bartaan ku leenahay youtubka ee nuxurka wararka ciidama ka tirsan kuwa xoogga dalka soomaaliya gaarahan gorgor oo ka baxay muqdisho ayaa sifeeyey dhul baaxaddiisu ae aad u weyn tahay waxaana hadda ay joogaan wisar ciidankan waxaa qorshuu uu yahay inay isku furaan gobollada mudug iyo galgaduud shabaabka dhexda ku jirana ay ka saaraan sargaal iyo ciidan u watay waxa ay ku geeryeen duraadka muqdisho xilli halkaas ay ku safrayeen waxaa kale oo ekhyaaray barnaamijhkan idinkugi soo gudbin doonnaa isla markaana aad ku daawan doontaan dhaqdhaaqyo xooggan oo ka dhana kooxda khawaariijhta al-shabab ayaa durba ka bilaabanaya furmaha hore ee dagaalka qarax ayaa ka dhacay muqdisho maxaa khasaare ah oo ka dhashay waxaan ii soo gudbin doonnaa qodobadaas haddii eebo uu raalli ka ahaado hasha haddii aad nugu cusub tahay daawadeen nagu soo birow ka mid noqdo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xidhan laygkuna waa u muhiim muuqaalkaynan aynu ku bilowno ciidan ka tirsan kuwa xooga dalka soomaaliyeed gaar ahaan guutada siddeed ii tobnaad ee gorgor ayaa gaadhay degmada wasil halkaas oo ay kaga sii gudbayaan degmada xardheere oo ay ku wajahan yihiin ciidankan ayaa qorshuhu waxa uu yahay in ay gaaraan degmada xardheere iyo deegaano u dhowdhow ciidamo katirsan gorgor ayaa gaaray degmada wasiil ee gobolka mudug waxaana halkaas ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka daraawiishta iyo ciidamada deegaanka ciidamadan ayaa dhowaan ka baxay muqdisho safar dhulka ah ayay ku mareen deegaano dhaca gobolada mudug galgaduud shalada dhexe iyo hiiraan ama labada maamul ee hiiraan iyo galmuduga oo wata dabbaabaad ciidan oo culus ayaa waxa ay in muddo ah ku safrayeen waddooyinkaas iyaga oo ku sii jeedaa degmada xardheere ee gobolka mudug halkaas oo qorshahoodu yahay in ay gaaraan islamarkaana halkaas ay ka sifeeyaan khawaariijta al-shabaab ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha guutada siddeed itobnaad ee xoogga dalka suulnuuge waxaana ciidankan yoolkoodu yahay inay cagta mariyaan fariisimo khawaariijhtu ay ku leedahay deegaana dhowra oo la tuhmayo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobollada mudug iyo galgaduud ee la doonayo in al-shabaab looga saaro ayaa ah mid sii xoogaysanayo waxaana yoolku yahay in al-shabaab laga saaro deegaano iyo degmooyin dhowra oo hadda ay ku dhuumaalaysanayaan dhanka kale dhaqhaqayada xooggan ee ka soconaya dalka ayaa waxa ay daaran yihiin kuwa shabaabka loogu caddaynayo in aan soomaaliya laga rabin waxaa abaabul xooggan hadda laga soo warinayaa gobolka galgaduud kaas oo ku wajahan degmooyinka galcad ceeldheer iyo ceel buur oo gobolkaas dhaca degmooyinkan horay ciidamadu wa ay u gaareen balse dib ayaa looga soo baxay sababo la xariiro qidad dhanka ciidankaa sida hore dowladdu u sheegtay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay shil gaari oo shalay galab ka dhacay wadada dheer ee xidriirisa magaalooyinka balcad iyo muqdisho gaar ahaan deegaanka carafaak kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac shilka ayaa yimid kadib markii uu rugmaday gaari ay la socdeen saraakiil ciidan oo kuwa ammaanka ah iyo maamulka degmada balcad iyo warshiiq gaariga rugmaday ayaa ka baxay muqdisho caasimada soomaaliya wuxuuna ku sii jeeday dhanka degmada balcad sidaay noo sheegeen dad goobjoogayaal ah wararka ayaa sheegaya in shilkan ay ku naf waayeen ugu yaraan lix askari oo ku jiro taliya xigeenkii saldhigga booliska degmada warshiik oo lagu magacaabi jiray calishaal maxamed sidoo kale waxaa falkan ku dhaawacmay ugu yaraan shan askari oo kale oo la socday gaariga gadoomay oo ahaa nooca dagaalka kuwaas oo loo qaaday magaalada muqdisho ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada malcad oo ku aadan shilkaas sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh muddooyinkii u dambeeyey waxaa shilalka ay ku soo badanayeen laamiga isku xira balcad iyo muqdisho oo dhowaan la dhisay dib udayactirna lagu sameeyey waxaana loo saabaynayaa darawallada oo si xowlia u kaxeeya gaadiidka marka ay isaga kala gooshayeen waddadaas si kastaba soomaaliya waxaa ku badan shilalka gaari kuwa oo sababa khasaaraha ugu badan ee dhimashada iyo dhaawaca maadaama aysan jirin isla xisaabtan dhab ah iyo shuruuc lagu hagayo gaadiidka dalka yaalla waxaana mar walba dhaca shilal kan la mid ah oo khasaaro xooggan geysta isla markaana naftooda ay ku waayaan dad muhiim uu ahaa dalka iyo dhalinyaro markaasi dalxiis u socota waddooyinka dhildhisay ee degmooyinka afgooye iyo balcad ayaa hadda waxa ay yihiin kuwa si aadan loogu dalxiis tago oo maalin waliba ay aadaan boqolaaldada ay gaadiid si xadka bax ah loo wadayo oo loo eryanayo geesta kale warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax miino oo goor dhaweed oo maantaa ka dhacay magaalada muqdisho kaas oo saabay dhimasho iyo dhaawac qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa lagu soo waramaya in ciidamo booliis ah lagula eegtay xaafada waxar cade oo ka tirsan degmada heliwoa ee gobolka banaadir wararka ayaa sheegaya in ciidamada la qarxiyey ay ahaayeen kuwa meina baaris ah ee loo yaqaan kaynayn kuwaas oo inta badan howlgalo ka sameeya gudaha caasimada ugu yaraan laba askari ayaa ku dhimatay qaraxan halka ay ku dhaawacmeen saddex galay sida ay sheegeen ila deegaanka ah oo goobta gaaray meydadka askarta ku geeriyootay weerarkan ayaa la geeyey xarunta dembi baarista ee z i d da halka kuwa dhaawacmana la geeyey isbitaalada magaalada muqdisho xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa hadda ah mid deggan waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda soomaaliya ilaa iyo hadda ma jirto wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan qaraxaas lala beegsaday ciidanka dowladda muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerar qaraxya ah kuwa ay soo maleegaan xubnaha shabaabka oo haatan wajahaya dagaal culis oo kaga fur furmaha dagaalka waxaana magaalada muqdisho ka soconaya guluf xooggan oo ka dhana kooxdan oo la doonayo in dalka looga saaro ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ayaa laba jibaaray howlgallada ay ku beegsanayaan saldhigyada kooxaha khawaariijta al-shabaab ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin dhowra oo dalka dhaca kuwaas oo ay gacanta ku hayeen islamarkaana in muddo ah ay maamulayeen jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uudhexda u xirtay dagaalka kadhanka kooxda al-shabaab isagoo in muddo ah joogay furmaha hore ee dagaalka si halkaasi looga sii ambaqaado gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda shabaab ee la doonayo in looga saaro deegaanada ay dalka ka joogaan waxaa sidoo kale hub ka qaatay oo kacay dadka deegaanka kuwaas oo ka dhiidhiyey dulmiga iyo gadobfallada kooxaha kawaariijta iyo godobfullada kooxdan khawaariijhta ah ayaa waxa uu soo taagnaa shan iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay balse haatan waxau u muuqdaa <muchas> mid waqhtigiisa uu soo dhammaanayo oo waa uu lasoo afmeerayaa maadaama gurif xoogan oo dagaal lagu furay isla markaana hadda uu ka soconayo qeybo badan oo dalka kamid a daawadee halka aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay youtube-ka ee nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaiibada nagu xiran halkan waa nuxurka wararka لايك تو واي نو مهم ستوكلي سبسكرايب لنجاهل مع من فرع على مدى كمبريالك معناها الله